أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعد الله بإسكار سبحانه وتعالى يقدري إن صوف الاستوب بيش كيجي إن هل كان نحن سيقار وسلام يا لما ندتك إن إسلامك meel walba adduunyada ay ka joogaan thaniya waxaan salaamayaa culimmada qiimaha badan ee sharafta badan ee ummadda u taagan habeen iyo maalin inay gaarsiiyaan xaqa gaar ahaan sheekheena qaaliga ah sheekhunan aadan siiro thaniyan sheekha labaad sheekhunan barbaraawi iyo sheekha saddexaad sheekh aadan sun waxaan leeyahay ilaahay idin dhowro subxaanahu watacaala ummadda waxaad uga jirtaan meel qaali ah ama waxaad tihiin wadnihii ummadda maanta geyigan ku abtirsata waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aan la tirin karinba idin kaga mahadnaqayaa sida qiimaha badan eed noo soo tilmaamteen ama aad noogu sheegteen cilmiga ilaahay idin baray nooguna tilmaamteen xaqa ama waxaan maaragtay aan garanayn ama naga qaldan arrinka isagaa walaalayaal waxaan idinka leeyahay allah idinka jaaziyo waxaana jeceshihiin wax walbaba inay wanaagsanaadaan arrinka isagana allah idinka abaalmariyo waxaan si gaara iyo si aan maaragtay lasoo koobi karin ugu mahadnaqayaa sheekheena qaaliga ah aad aan u jeclahay ama aan ugu taxanahay sirooyinkiisa sheekhuna aadan sira waxaan ku leeyahay sheekh ilaahay ha ku dhowro cilmigaagana allah kugu xifdiyo waana kaaga kaa qaadanayaa tara walba ood soo jeediso waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala ha ku dhowro in badan baa ku tahna cashiradada ama aan jeclaa inaan kusoo gaaro weliba aan codsaday markaan imid in la ii kaa geeyo si aan wixii tala ah ama maaragtay aan kaaga qaato laakiin ilaahay ima qadarin khayr badanna allah idin siiyo walaalayaal anagu ilaahay subxaanahu watacaala un baa nagu noo qadaray shaqadan inaan qabanno ma ihi inin dadka sixra ama ummadda baadil iyo maarata ku dhex wada laakiin shaqada un baa la ii dhiibay ilaahay subxaanahu watacaala maarata igu ilhaamiyey mana ihinin wakiilka ah ee dadka iyo ilaahay dhexdooda arrinka aan wadana waxaa weeyaan walaalayaal ma ihi mid brofesor ama jaamacad uga soo baxay rugyada nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay sidaan wada ognahay haddii aysan ahayn shirki in maaratay banaan tahay anagoo ku duuleyna in ummadda maarata maanta walaalayaal qofkii anfici karaa inuu walaalkii anfaco xaqna waxaad u leedihin inaad nasaxdaan maxaa yeelay idinkaa naga cilmi badan anagoo nolo maad ilaahay caabudayseen carabkiinana waxaan ka rajaynaynaa khayr iyo wax wanaagsan waana ku qanacsannahay sida aad noo saxdeen eed noo toosiseen shalayna kama taagnin ilaahay baan uga mahadinaa subxaanahu watacaala noo soo dhexmariya carabkiina in badan khayr inkastoo aad u qurux badnaan leh si sharcada ay qabto qofka walaalka hadduu qaldan yahay inaad u yeerto oo tiraahdo waxaani waa qalad ka joog hadduu kaa diido dee waa xaq baad u leedahay inaad ama meediya ha noqoto ama meel kale ha noqoto waxaad doonto aad u sheegto laakiin xukunka qofkani in lagu tilmaamo inuu yahay qof saaxira waa arrin aada u qatar weyaan marka walaalayaal arrinkan saakan usoo firisa jimcaha waxaan si gaara ugu gudbinayaa culummadeena qiimaha badan ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ku anfacay mar iyo marar iyo marar aan la tirin karin waxa weeye waxaanu raalli karnahay inaad wax nala saxdaan shaqadana maanta ummadda way u baahan tahay dadkii shagaadiin baa ka qaalib noqotay waxa aan samaynayno ama faraan qabanno ama wax naga qaldameen daruuraan u aragnay idinkaana nasaxaya xaq baadna u leedihiin inaad la tilmaamtaan dee haddaan diidno oo ummadda o dhan baana arkaysaa laakiin hal nin oo ii yimid ama ii yeeray ragaa culummada ee kheyrka badan ee sharafta badan ciziga ilaahay siiyo subxaanahu watacaala markaan arko aan weliba xaqiiqatan sheekh aadan siiro waa ninka aan ugu jeclahay baan oran karaa culummada soomaaliyeed iska da aniga ilmahayga ku taxan xaasaskayga ku taxan
هن حوي وحنو تمنينا الله سبحانه وتعالى اولادنا الساسو كلا كدغو شيغا قيمها بدن شرفته بدن مركا ان هادلكا قفكا الى يراهدنا وحا ويان ان وا لا فيعن هي ان قفكا او كسو دولو ان وا لا يري ان تمسنا شقدن ودي ان ما ما انت ما بلابن ان هلكنا وحا يكينا ددكو ايمان جيرين ميشن جوغي ايمان جيرين ان دينا مرت ددك ولا ددكي واهلكي ودي جي إن شاء الله تعالى أكل مي مدام ما أنت ولا ليا الحقيقة المجال ده هرجي سؤادي أدت الله سحري أولاد الغوة ده نيو إن عندي القرآن كله أكل مي إن أيا إن الاستوصي إن إذا كانوا ولا ليا إن مرتي النجا حق النجا مدن إله الدين كساد برتين والشرف لباتين إله سبحانه وتعالى هيد دوره وحقوق قل دنا إذا النجا صحيح سنكسوينه إذا كانوا ولا ليا لكن ما أنتوا ما دوا دبات ودباتي سنتهاي إن حقيقة إن قرآن بيدتكم أنت الدنيا إن لغو كلميو إن ودرك يسوع الله يال إن وما دي ما أنت إن أدوغا شيطان كإبليس كا يو كل شيء بس إن سجا يا دتك وري إن دباتي أدو فرب الله بنا خد عضي وحن إن أنا وشقدنا إن هنقولي كم رح يدنا وما دا يدوم بنا دب غو كلمينا وحي الله سبحانه وتعالى وكسو قادو انت انا حيسنا انا لو فيلان او حوي امر ان كل ما يسن دونا ما غرنا الى الله سبحانه وتعالى و هو سيي ان انا وحنا جي ام بان جعل هي وحي خلدمينا الى الله سبحانه وتعالى ايان ان دمي داف كو ديسنيا ان وحنا لا يا ولاليال ان قفكه قلدن نبي صلى الله عليه وسلم تو استاغو مساجدك ان كما ابي جيرن حد ابي سن حتى و ابي غرن جيرن نبي صلى الله عليه وسلم ان الله سبحانه وتعالى ان حويان ان حائد دورو een adigu insigii jinnigana allah idinka xifdiyo een waxaan u sheegayaa een culimada ay saxday ee meediyaha iga soo saxday een waan ka mahadnaqayaa walaal waan kaga mahadnaqayaa barbaraawi een saaso kale ee sheekh barbaraawi kaga mahadnaqayaa sheekh oo aan siira adna waan kaga mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa walaalkiga qiimaha badan ee aan oran karaa taa marna waa arurtida abtigood نكل ربنا أسهر مرة وحيشة جو أما صحوة يعيد أدن سنة وحنا لا يهي شيء كنا خير بدر الله كسيو حق بان سكول الله هي نكل ربنا إنه دتك أسهر مرة ده هو صحوة دي جوها لكن نترى ده دلك خلاص صاروا وحقو رح بدن معها دلك خلنا ده وح بدن بان كل يهي مركا سيجارة يسوق ده هم بورا ريال يا مرتي يا مشايخنا وإذن مهنقيا أرنك أن إلهي بيقو مرتي سبحانه وتعالى إي دوري وأن ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم إن بري بانك أهي إن مرتي أهي سحرولي أما إن مدى دباته وقيسانية إن إلهي سبحانه وتعالى إيانا شهيدك إن شيء من نقي محبدا إن وحاويا وحاكم دها إن بوساسو إيانا وريساني ساسو كلا بوساسو وحان جوغي يتواصلو شغادا كودي حدي اد علومة كوريستنين اي مدعو يروحان واقلد بل سوو دي مجران دوحان يغانا مارتن نقا علم بدن يغانا لو الدين يا قياما وحان انوغو جاهلين انقلدني مركا ولا الله يدن دورو وحان قلدي نفيا شيدان بكا آدين وحان لها اللي يددك ملحا الى جدا افرينيهين إلهي سبحانه وتعالى دوما ديسو أما بحنا إن حبسي لقليو أما ميل إنتا اللو وحرو إن لقد رجيو كنيني إيكو بردان إن ما أحاقف جنية قبع مسيحين إلا جنبو باهنية إن القرآن كالله سارو إلا سيداي القرآن كالله سارو إلهي أساقا شافيا أنا يقرا نمك على جدا لوحو محينو لكن يقو حان لايا ولا ليال إن وحبا كفا إذن ميسان قف كان ماشا إساقا حريسا مارتي وحاق غير بدن إن دادك القرآن كالله سارو هذا أنا إبحان مركا وأنا دين مهن نقيا إن إلهي بني جوج سبحانه وتعالى نيد يتشعيل عنو قبع علماء ده قيمة حبدا عيا هلك يسوف رزسي واحد إيش يكتنو لنا وحنو أركا صح إن أدمار تاني هو صحيزين وأنا دين كلام مهن نقيا آد يا آد يا آد يا آد إن حويا وحي آد كعروتين إن غد عنا إلهي سبحانه وتعالى بند مدافع ودي سنيا إن آد يا آد بدنا ما سنتي ورا ليال إن شقدنا طبعاً سنة سوى ذي ما هي نساكر لوكا كسو بحي إن علماءنا مروا البابا إيدا وحاجة جنجرتي إن دتك نسيح جرتي
aad baad u mahadsantihiin. ilaahay ha idin dhowro, ashayguna aadam siro isi iyo sharaf allah kugu noolayo, carabkaagana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ashayguna barbaraawi ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhowro. aad baadna u mahadsantahay. waxa weeye waxaana sugaynaa inaad noo timaadaan, aad nasaxdaan, haddaan idinka diidnana annagaa daalimiina. inta hadda aad sheegteen in badan baanu ka qaadanay, waana idinkaga mahadnaqaynaa. ilaahay ha idin sharfo, idinka culummadeeniya, idinka hoggaankeeniya. anagu waxaan nahay masaakiin cilmi aan lahayn, shaqadaana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. waxaad dib u fiirisaa youtube-ka, waa run waxba badan oon qalday baa ku jira, laakiin ma fiirisay waxa ansaxay, ma aragtay dadka indhahala, ma aragtay dadka waalwaalan. ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab iga dhigay, miyaanu jirin qof ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa qof ku anfici karo. ninkii suuratulfaatixa ku aqriyey ninka gaalka, miyaanu ilaahay ku shaafin, miyaanan ahayn nin muslima oo maaragtay sunni ah, miyaan ilaahay awoodin carabkayga inuu dadka ku shaafiyo. waxa weeye wax walba oo aan ku qaldanahay ama aan culummadayda igu dhibsatana allah iga madoobayo, oo ilaahay wax kheyrba igu bedelo. alla iyo sharafa ilaahay kheyr ha idin siiyo. waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. ummaddana wax weyn baad u haysaan, la-aantiinna ummaddani waxa weeye maanta wax badan baa ka qaldanaan lahaa ama jahli bay ku dhex jiri lahaayeen. ilaahay subxaanahu wa tacaala saakiya oo jimca ay waafajiyey inaan culummadeeda u mahadnaqo, oo aan mar labaad iyo marar haddii aan tirin karin u mahadnaqo ayaa mahadda iskale. allahana idin dhowro arrinka isaga ah. ilaahaygii waafajiyan ku mahadnaqaya, noona yeera ama noo kalaya mar walbana nasaxa. waxaweye raalli baanu idinka nahay, waanu ku faraxsannahay. mar hore aan soo geli lahaa qadka, laakiin shaqadii unbaan waday, marka idinkun baanu idinka wardhowraynaa. jazaakum allahu khayran jaza. saddexdaa sheekh gartay in maaragtay meediyaha ay iga soo saxaan. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. ilaahayna ha idin dhowro, ilaahayna ha idin dhowro, ilaahayna ha idin dhowro. ummadda muslimiinta ay ku dhaqan ehelkayga ah, ama dhaliyo wadaag ama darar wadaag aan nahay, ilaahay subxaanahu watacaala iyagana muraadkooda ha saalo. qof walba wuxuu jecel yahay muslim oo khayrana ilaahay ha waafajiyo. yowmul jimca weeyaan, waana ramadaan. marka aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. jazaakum allahu khayran jaza. ilaahay baa mahadda iskala saaki waafajiyey inaan idin soo fadhiisto. وانا اغمى هدنيا الهي. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله.